بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر دوادة برامج معه عصب وارد نمسلا سال لبي لباتن كهبشة سبتمبر لباتن وركن وحيسو جري دونان كوي دوني دو كبدا عكتا سوق كلي يبسيق يولي با كل مدي حالي تلو دعي كوا ما انت العيارة يو وحبدنا يندول استاقي دونا كوا ايا كوا كلنا وحاد كيقبوغن دون تان برامج معه عصب kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub intaan guda galin waxaad xusuusinayaa inaan gabadhalka furataan si share gareysan subscribe haddana hore u dhina oo nagu cusub tahay subscribe saaro siina share garee saaxiibadiina la wadaaga aad baad u mahadsantiin anuu ku bilownay natiijooyinka kulamada xalay tiro dhacay Aston Villa iyo waliba Sheffield United ayaa ciyaaray Aston Villa iyadu waa ay adkaatay gool iyo waxba ay ku adkaatay samarkana goolkaasi waxa uu ahaa mid ka yimid xidiga difaaca ee la yiraahdo aanka ee Konsa ninkan kooxda kubadda cagta Aston Villa buu ka tirsan yahay markana gool kulaad ayaa laga qabtay kooxda Sheffield waxana gool kulaadkaasi badbaadiyay Emiliano Martinez waa xidigii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Wolves iyo nadiga kubadda cagta Man City-na habeenkii xalay tolo Premier League kulamadii la ciyaaray ayuu ka mid ah kulankaasi Kevin De Bruyne KDB waa soo laabtay Kevin ninka dahabka isagu 20 daqiiqo wuxuu dhaliyay rigoore isagu lagu galay Phil Foden ayaa gool kale assistay ama caawiye uu ka Raheem Sterling Raheem qasaaray isagu xal caawin buu sameeyay Oliver Raul Jimenez isagu kulan kale waa imanaya waana dhalinaya Jesusna waa dhaliyay laakiin Kevin De Bruyne ayaa caawinta sameeyo marka ninka De Bruyne waana dhaliyay waana caawinaya marka waa ka City marka 3 gool iyo gool way ku adkaatay waxaan ugu cudur daaranaya xalay toor waan mashquulsanahay inaan marka falanqaynta sameyn kari waayo nadiga kubadda cagta iyadu ay similan ayaa ciyaartay xalay toor kulamadii la ciyaaray inuu kamid ah kulanka xidiga Zlatan Ibrahimovic ayaa isagu laba gool dhaliyo laba gool iyo waxba bay Bologna kaga adkaadeen Ibrahimovic ayaa gool dhaliyay 35 daqiiqo sidoo kale Zlatan gool kulaad ayuu dhaliyay 10 daqiiqo laba iyo waxba ayayna kaga adkaadeen isla markaana kulamadii dhacay xalay toole sidaas bay ahaayeenoo kulamadii kuwii ugu muhiimsanaa halka hadii aanu kaga gudubno kulamadii la ciyaaray rikooradoodu aanu eegno nadiga kubadda cagta ee Aston Villa kale waxa lagu leeyahay guul darro kamaysan soo gaarin 13 kulan oo garoonkooda ay kula ciyaareen kooxda kubadda cagta Sheffield 6 barbarro bay la galeen 7 way garaacayeen dhamaan marka laga hadlayo kulamadaasi waxaa kamid ah 4 oo iyagu markaasi Villa Park iyagu ay kula ciyaareen horyaalka Ingiriiska bay ahayd mid barbarro bay ahayd City rekord cusub ay dhigaysaa isla markaana 10 koodii kulan ee marka horyaalka ay furteen oo xiliyareedka ay ku cusub yihiin kulankooda furitaanka way adkaanayeen 10 kulan oo xiliyare ma jirto koox sidaas samaysay baa leeyahay waliba nadiga kubadda cagta City gol muhiim ah ay ku furteen ba Kevin De Bruyne isagu tan iyo bilowga xiliyareedkii hore 34 gool buu ku lug leeyahay 14 golna waa dhaliyay 20na waa caawiyo xalay toola mid waa dhaliyay midna waa uu caawiyo Raheem Sterling lafsadiisu xalay toola caawin buu sameeyay ninkan isagu 9 gool buu isagu dhaliyay midna waa caawiyay lagu leeyahay 10 kulan ee ugu dambeeyay Premier League isagu ciyaaray wiilka Kevin waa kaayo Kevin waxa sidoo kale xidiga Phil Foden oo ahaa kooxda xalay toola mid waday door weyn ka qaatay ninka Phil Fodena 22 gol buu ku lug leeyahay 33 kulan oo Man City ugu soo bilowday dhamaan tartamada 12na waa dhaliyay 10na waa caawiyay Raul Jimenez targetkiisi ugu horeeyay ee goosha ayuu isagu ahaa goolkii ugu dhaliyay Man City isla markaana wiilka 6 madax ayuu isagu dhaliyay tan iyo bilowga xiliyareedka hore ma jiro laacib sidaas sameeyo marka waa ka Zlatan Ibrahimovic 15 gool buu ku lug leeyahay 16 kulan uu isagu ciyaaray kulamadiisa ugu horeeya 5 horyaale waaweyn waayihiisa 19 waa dhaliyay 4na waa caawiyo Zlatan 22 xiliyareed oo kala duwan ayaa lagu leeyahay oo isagu dhalinaya goolkiisa furitaanka marka Zlatan isagu waa ka waa dhalinaya 22 xiliyareed oo kala duwan ayuu dhalinaya waa lagu leeyahay oo kala duwan iyadu waxay xalay toola soo xidhatay maaliyadda xabad kuga qoran tahay ka fogow cunsuriyadda marka waa ka kulamadii dhacay halkaanu kaga gudubno aanu aadno markaasi tobarihi kooxda Bologna xalay toola muxuu ka yiri warkii la yaabka lahaa ciyaarta kadib wuxuu sheegay ciyaartu inay miisaanayd isla markaan labada dhinacba ay iska markaasi ka agdhawaayeen wuxuu yiri labaduba waxay ahaayeen kuwa iska agdhawaa marka laga hadlayo kubadda qaabkay u ciyaarayeen fursad waan abuurina buu yiri waxaan u dhaweyn inaan dhalino laakiin Milan waxay haystaan Ibrahimovic buu yiri anaguna ma haysano farqiga markay noo dhaxay waxay tahay
leeyahay midaas buu yiri ibra ayaa garoonka gudihiisa ku jiray ciyaarta go'aamiye buu leeyahay marka waa ka hadana Roma ayuu sidoo kale sheegay in marka waxyaabo cajiib uu sameynayo isla markaana aad uga yaabay hadaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga uu ciyaaray kibuuj go'aan buu gaarayaa baa leeyahay Bayern Munich ayaa dalab gudbisay isla markaana doonaysa xidiga inay qaadato baa la tilmaamayay idaacadda Wandasero saaka waxay tilmaamaysaa in xiriir ay markaasi Bayern la sameysay nadiga Barcelona isla markaana waxay ku doonayeen xidiga Raki Buuj ayaa leeyahay Kuman isagu wuxuu doonayaa xidigan inuu safkiisa ka baxo isla markaana amaah iyo wixii lagu diray lagu diro laakiin ninkan wuxuu isagu ku adkaysanayaa in nadiga kubadda cagta Barcelona uu sii joogo ma baxayo baa leeyahay waxaana uu doonayaa isagu inuu markaasi ismuujiyo wuxuu leeyahay anigu xitaa Barcelona baan ka ciyaaray waan ismuujinayaa waxaan u qalmaa kooxdan in anigu aan ka dhex muuqdo marka waa ka kulanka kooxda kubadda cagta Tottenham iyo waliba kooxda Luton ee Carabao Cup-ka ka tirsan waxaa suuragal ah in isagu wala kansalo sababtoo ah 18 ruuxo isugu jira xidiga iyo waliba marka xubno kale ayaa lagu leeyahay waxa laga helay corona nadiga kubadda cagta Spurs marka cabsub ay qabtaa kulanka in la kansalo ayaa suuragal ah inkastoo qasaaro kulankaas ay ku dhici doonto kooxaha markaasi Tottenham iyo waliba kooxda Luton hadaba nadiga kubadda cagta Spurs waxa leeyahay ma sahlanaan doonto kulankeedu marka in iyagu ay galaan caawa ay ciyaaraan maxay la Luton waxa laga helay 18 markaasi xubno xidiga iyo waliba maamul isugu jira isla markaana positive oo corona laga helay hadaba wararka kale hadii aanu adnaadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu leeyahay waxa u dhaqaaqaysa xidiga Aubameyang ninka ay doonayaan safkooda inay keenaan nadiga kubadda cagta Real Madrid kulankii ugu dambeeyay iyagu ciyaareen waxa lagu leeyahay waxay ahaayeen kuwa xidigahooda weerarkan gool dhalin ama ciyaartoodu ugu horeysa gool lama lagama dhalinba sidoo kale kaydka waxaa fadhiyay xidiga Luka Jovic oo isagu 6 milyan la Zidane waxa la yiri muxuu fursad u siin la ayaa ninkan kooxdu maadaama xitaa kulax leereedkiisa labaad isagu u joogo marka Zidane maxay tahay sababta markaasi wiilkan isagu fursad u siinayni baa la yahay marka waa ka ninka markaasi Conte la yiraahdo isagu wuxuu doonayaa ninka Conte ah isla markaana Conte oo Conte doonaya macnaha Conte-ga Inter wuxuu doonayaa Conte-ga Chelsea isla markaana waxa suuragal ah Inter isagu inuu aado ninka Conte ah isla markaana Eriksen xitaa waa dirayaa kooxda kubadda cagta Blues ayaa lagu arkayaa marka waa suuragal heshiiska qayb inuu noqdo hata way dhici kareysa nadiga kubadda cagta iyadoo Atletico waxay diyaar u tahay inay dhageysto dalab kasta oo laga keeno Diego Costa ninkan booska waxa loo baneynayaa baa leeyahay Luis Alberto Suarez inkastoo warar is khilaafsan ay ka soo baxayaan marka waa ka nadiga kubadda cagta Manchester United ma doonanayso wax xidig difaac baa leeyahay maadaama iyagu ay heystaan xidiga Lindelof sidaas daradeed ninka la yiraahdo Solskjaer isagu wuxuu doortay xidig dambeed iyo xidig kale oo garaba sidaas daradeed labada xidig iyagu heysta ma qaadan doonaan baa leeyahay marka xidig kale Ivan Rakitic isagu wuxuu ictiraafay in calaaqad aad isugu dhow sida Suarez iyo Messi isku yihiin calaaqadoodu inaysan ahayn isla markaana xogaa kala fogaansho u jiray wuxuu markii ugu horeysay ka hadlay calaaqada Messi iyo Suarez lafsadoodu ma ahayn calaaqadeenu kuwa si aad isku dhexgalo sida Messi iyo Suarez isku yihiin oo kale calaaqadeena ma ahayn buu leeyahay maxay yeelay 23 ila 24 laacib waa ka duwan tahay taas waa mid adag buu yiri laakiin wuxuu yiri labada dhinac waxaan ahayn kuwa is ixtiraamaya calaaqad wanaagsan ka dhaxaysay sidaas daradeed ixtiraamku wuxuu ahaa meesha ugu sarreysay iyadoo mid markaasi uu ka muuqatay war waxaa laga yaabay horyaalka Ingiriiska markii la arkay ninka Sergio Kun Aguero Almiteen isla markaana ninka City ayaa suuqa soo gelisay laba bilood ninka inuu maqnaan doono isla markaana aan la heli doonin laakiin Sergio Kun Aguero waxaa la arkayba wiilkan oo isagu markaasi Almiteenayo wiilkan waa laga yaabay waxa la ninka laba bilood soo rajifa soo lama lahayn City markii baab gaardo horyaalka Ingiriiska todobaadkan markaasi waa la ciyaaray kulamadii ugu dambeeyay xalitoona baa la ciyaaray Carabao Cup-ka ayaa la ciyaaray doona 34 laakiin marka aad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Burnley waxay ka mid tahay naadiyada markaasi dhibic xitaa aan ka helin horyaalka aanu eegno marka kulamada markaasi iyagu ay aanu eegno marka kooxaha iyagu xitaa dhibic aanaysan Burnley dhibic ma haysato Manchester United oo weyn taqaanaan dhibic ma haysato West Ham dhibic ma haysato Sheffield dhibic ma haysato Fulham wala waxba sidoo kale Southampton iyo West Brom waa bilaashay ama waxba ma haystaan ninka la yiraahdo Fernando Torres isagu wuxuu soo xushay shaxdiisa ugu fiican ama uu ka soo qaadanayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Liverpool hadaba goosha wuxuu qaatay ninka Reina la yiraahdo iyadoo aad ogtiin Peter Cech in Chelsea ay isatayo waqtigiisa isagu u joogay Ivanovic buu Chelsea ka qaatay isla markaana dambeed midig u qaatay labada difaaciye dhexe Habia iyo waliba Terry ayuu u qaatay markaasi difaaciyada dhexe Ashley Cole dambeed bidix ayuu u qaatay Steven Gerrard iyo qadka dhexe
kubad joojin wuxuu u qaatay ninka la yiraahdo Xabi Alonso ama ninka la yiraahdo Frank Lampard iyo qadka dhex u qaatay Dakiyud wuxuu u qaatay xidiga garabka midigta ee kooxda kubad cagta la bool ciyaari jiray Benny Yunka Israel ayuu u qaatay weerar garabka midig mana qaadan Hazard iyo rag kale markaas Chelsea joogay laakiin hadana wuxuu qaatay weerarka xidiga Drogba marka waa kaayo rag fara badan oo ajeeb ayaa shaxdiisa markaas isagu u qaadan lahaa uusan ku soo darino marka shaxdan buu isagu marka ninkaas cazilay isagu soo doortay hadaba nadiga Liverpool xiriir joogta ay la sameysaa ba leeyahay xidiga Kylian Mbappe isla markaana garoonka Anfield inay keenan ay doonayaan wiilkan nadiga Paris Saint-Germain ayaa sidoo kale waxay doonaysaa xidiga inay isato ku xadhawr horta way u tartamayaan laakiin Jurgen Klopp waxa uu isagu hardan adag kala kulmi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ba leeyahay Liverpool mar walba xiriir bay la sameysaa xidiga Kylian Mbappe oo xiriirka xidigaasi jawaab joogta ba leeyahay waxaanay doonayaan 22-22 wiilkan dadaalkooda inay isugu geeyaan sidii Real Madrid ay u garaaci lahaayeen Mbappe heshiiskiisa 2 sano waa ka haray nadiga kubadda cagta Liverpoolna waxay ka mid tahay ba leeyahay kooxaha iyagu hadda doonaya inay qaataan ilaa hadda ma muuqdo heshiis markaasi wiilkan lagu qaadan karo shabakada Lokeb ee waddanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa Jurgen Klopp rajo weyn isagu inuu ka qabo in uu ku garaaco wiilkan nadiga kubadda cagta Real Madrid isla markaana uu keeno Premier League ee qalcada Anfield marka Liverpool oo Mbappe lagu soo daro intee laga gali doonaa marka xilareedka dambe saas bay noqon doontaa ba leeyahay Sanadkan waxaa soo baxday xiddiga kooxda kubadda cagta Barcelona Luis Alberto Suarez inuu ku birayo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid laakiin hadda waxa la yaabartamayo waa uu ka laba-labeynaya wiilka isagu inuu ogolaado koox Atletico Madrid oo kala maadaama iyadoo Atletico dagaal toos ay kula jirto kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona isla markaana ay ka mid tahay kooxaha horyaalka u tartamaya waa ka shakinaya baleeyo ka laba-labeynaya wiilkan in loo ogolaado laakiin heshiis buu hore u la gaaray baa dheeri inuu wiilkan ka mid noqdo nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid dumarka Bartomeu warka waa ka soo kordhay simadu wuxuu la tababartay kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo loo gaayay saacadaha heshiiskiisa inay ka harsiin isla markaana nadiga kubadda cagta Wolves isagu ku biirayo sidoo kale ka van nafsadiisa uu u bandhigay kooxda kubadda cagta Real Madrid shalay torbana wararkaasi la qorayo hadaba idaacadda Wanda Sero waddankaasi Spain waxay tilmaamaysaa hadii nadiga kubadda cagta ay markaas Atletico ay ku fashilanto Luis Suarez in bedelkiisa ay soo qaadan doonto xidiga Cavaniyo Janaay bay doonayaan Cavani laakiin hadda ma qaadan doona ba leeyahayo waxay qaadan doona Luis Alberto Suarez waan arki doona marka waxa ka rumooba rajadiisa wiilkan Alvaro Morata wuxuu isagu gaaray magaalada Torino ee waddanka Talyaaniga shalay soo kuma lahayn waa tagaya waa qaadanaysa soo kuma lahayn naadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus waxay markaas ku dhawaaqi doontaa maanta masaxadaha soo adanba xidiga markaas Alvaro Morata sababtoo ah ninka Morata la yiraahdo isagu Atletico Madrid buu ka tirsan yahay laakiin wuxuu gaaray waddanka Talyaaniga magaalada Torino barta rasmiga Juventus ayaa si rasmi u baahisay wiilkeenu soo gaaray isla markaana nadiga kubadda cagta ee Juventus safkeeda marka wiilkeen isagu hadda uu joogo ninkan si rasmi looguma dhawaaqin inuu ku soo biiray Juventus ayaa barta soo dhigtay Morata ayaa magaaladii ku soo laabtay magaalada waxa ku soo laabtay Morata ninka horaba ugu ciyaari jiray kooxdo barta rasmiga ah Juventus lagu xaqiijiyay marka wiilkan inuu ku laabtay halkaas xidiga kooxda kubadda cagta Blues Chelsea Rodiger waxa la leeyahay waa ka tagi doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea isla markaana waxa suuragal ah wiilkan in la calaamiyo safkooda inuu ka bixi karo wararka ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee iyadoo Chelsea wiilkan in safkeeda ay ka diri karayso geesta kale Chelsea ayaa qarka u saaran saacadaha soo adan inay ku dhawaaqdo xidiga Eduardo Mendy ninka nadiga kubadda cagta ee iyadoo Rennes ay ka soo qaateen ninkaas 20 milyan ilaa 26 milyan lacag u dhaxaya ayaa sidaas la tilmaamaya in nadiga kubadda cagta Blue Chelsea isagu ugu biirayo waliba waxa la leeyahay nadiga kubadda cagta ee marka Chelsea xidiga Mendy ayay si rasmi ugu dhawaaqaysaa ninka 5 sano ee shisa buu saxiixaya marka waa ka wiilka safkooda ayuu ku soo biiraya kubadda Lokeb ee waddanka Faransiiska oo xiganeysa France Football waxay tilmaamaysaa Liverpool in ay ka gaday fikirka ku aadan wiilkan inuu ku soo biiro Ismaaciil Sarr Ground Camville magaalada Liverpool Liverpool waa bakacsantay waxa la leeyahay waa suuragal wiilkan inay kala heshiiyaan kooxda kubadda cagta ee Watford nadiga kubadda cagta Watford waxay u laabatay heerka 2 sees daradid shabakada marka Lokeb iyo Liverpool kale ee France Football waxay labaduba sheegayaan nadiga kubadda cagta Liverpool inay suuragal tahay xilareedkan la arko in 35 milyan ilaa 40 milyan wiilkan ay ku soo qaataan Ismaaciil Sarr safkooda ay kaan maadaama shuruudda shakhsiga wiilka ay isla meel dhigeen oo saas waxa ku warantay France Football oo markaasi sidoo kale Lokebna xigatay marka nadiga kubadda cagta Liverpool oo Sarr loogu daro keedka Liverpool intee la gali doona Man City waa lagu garaacayaa saxiixa Koulibaly nadiga kubadda cagta PSG buu ku biiriyaa bal leeyahay Dean Henderson caawa kulankiisa ugu horeeyay rasmi ayuu koobka marka Carabao Cupka isagu oo United u safan karaya Evra wuxuu weeraray Manchester United wuxuu leeyahay qorwaa waa baabadeen Manchester ay war isnooleya
waa ka dhamaaday marka ninka Liverpool uu ciyaari jirayna waa ka Bobby wuxuu isoo ku biiri doonaa dunkan kooxda kubada cagta ee Derby County Cavani warkiisu wali laga ma hayo naadiga Real Madrid ama naadiga kale ee Atletico ayuu midkood uu ku biiri karaya Jose wuxuu rajaynayaa in la kulanka la kansaro caawa markaasi Tottenham sidoo kale De Bruyne xalay toole markaasi gool Raul Jimenez madax uu ka dhaliyay kooxdi marka kooxda Wolves ka tirsan inta uu ga soo riday kana soo orday laad soo saaray kadibna markaasi uu ku caawiyo xidiga Raul Jimenez madax dhiga marka baraha bulshada waa lagu maadeystay Kevin De Bruyne ruuxali ruuxna waa caawisay ay tahay waa lagaaga riday markaas baa markaasi la soo saarayo United waxay ka baxday ba la yiri tartankii ay ugu jirtay xidiga Calvert-Lewin oo Everton ka tirsan ninka nadii kubada cagta ee Manchester uma tartami doonto waa la yiri safkoodana ma keenin doonto maxay yeleey nadii kubada cagta ee Everton waa ka badisay warka 80 milyan ku raba kulaha Calvert-Lewin ma doonisa waa la yiri marka waa diiday kooxda kubada cagta Manchester United 80 milyan ee bixiso marka waxa la yiri shaatiin xumur waa ka fogaanaya xidiga waxay doonayaan weeriyahan ay markaas la mataanay xidiga Martial oo maalinna toosan maalinna aan toosnayn oo kooxdu marka wareeriyay Nuno Santos waa diiday inuu ka hadlo heshiiska markaas Semedo waxa weer waxaan u baahanahay saxiixyo laakiin wuxuu ka tirsan wiilkan Barcelona marka waa diiday inuu isagu ka hadlo Juventus waxay doonaysaa marka amaah inay ku soo qaadato Emerson ka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea isla markaana wiilkan bay doonayaan safkooda inay keenaan kulamada maanta la ciyaarayo Spurs iyo waliba naadiga Leyton Orient diidda fidimo ay ku qoreen kulanka laakiin in la kansalo ayaa marka suuragalo 17 qoruux oo marka corona iyo kooxda galay baa leeyahay Newport County Watford ayaa sarki doona West Brom Albion iyo Brentford ayaa soo jeedi doona Saciid Raxma iyo Tolkiisa West Ham iyo waliba Hull City ayaa soo jeedi doona Luton Town iyo Manchester United ayaa ciyaar doona Manchester caawi ciyaar doonta 17 ka fidnimo iyo qadar 15 daqiiqo ay ciyaari doonta hadaba wararka waxa ay ku ugu dambeeyay kulamada la ciyaaray kulamada maanta la ciyaarayo City waa lama joojiyalo ka waran 17 kooda xiliyareed ee markaas iyagu ugu dambeeyay waxa lagu leeyahay 17 xiliyareed oo xiriira ay iyagu guuleysanayeen ha ka tagin 30 gool bay dhaliyeen 17 ka xiliyareed marka la fiiriyo 7 clean sheetna way heystaan waa perfective la yakuuno waa lama joojiyasha la sheegaba waa City oo City marka City hadad aragtiin ba lama joojiyal kaliya waa City ba lagu leeyahay xubinta wararkeena iyo waliba gudaha barnaamijka maxaa soo banagay inta tan ku kulmi doona barnaamijka madamada salaam bishaaro dadweyno idin kula bil khayrin oo dhaha waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka macarad makkah in la keenay dawadii aad sugeyseen tiyaa dibaatadeeda kilometro iyo maylo u jiri jirteen iska ilow safarkii Paris iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad waxa uu macrad maka ku keenay dawadii bidaarta waaw haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato covid ama gabdhahaba ay timahoodi hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ayaa saagoodaha waxaa daboolay dhammaan baahidaasi macrad maka dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha bilay ama kuwa hadaba ay timahooda daadanayaan ma baahnid inaad cadayn kale heshid hadda shaqsigana eeg shalay maanta khiyaar sharafta leh saliidan near hair lotion waa habeenka ugu horreysa aan isticmaalo waa bisha 2018 ila socda wixii natiijo insha Allah waan la wadaagi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu khiyaar sharafta leh meel baa joogto aan salaamaya maanta waxaan ii wadaa saliidan near hair lotion oo dhahayo si fiican u fiirsada walaalayaal saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay run ahaantii markaan isticmaalayo waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo fiidiyogaasna waan la wadaagi doonaa saliidan ayaan isticmaalay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalkiin Muriid Cabdiraxmaan Maxamed waxaan idinku bishaareynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keeno saliidda New Hair Lotion taas wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh anigoo ah milkiilaha dukaanka macrad marka ee ku yaal dalka Saudi Arabia qaasatan kilo 7 waxaan idin ogeysiinayaa in aan qayb ka nahay kampaniga soo saara saliidda New Hair Lotion ee xuruntiisa tahay oo dalka Thailand waxaan idin ku bashaareynayaa in aan 5 qaaradood adduunka Afrika, Aasiya, Amerika, Australia in aan igu keeni karno gurigiina haddii aad WhatsApp-ka shaashadda ka muuqdo anagala soo xiriirtaan Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Macrad Makkah wuxuu si toos ah ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda New Hair Lotion ee Thailand waxaad u baahan tahay kaliya inaad la xiriirtid nambarada shaashadda ku qoran meel kasto aad ka joogtid 5 qaaradood si toos ah ayaa lagu keenayaa waxaan halkaas kugu diyaaraa shaqaale loo carbiyeeyo adeegista macaamiisha